بسم الله الرحمن الرحيم. dhammaan shacbiga Soomaaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliland ay weerar qaawan oo xooggan ku soo qaaday qaranka Soomaaliland ciidamada degan jiida hore saaka waa bariga dagaalkiina hadda uu socdo waxaan u sheegayaa qaranka Soomaaliland bismillahir rahmanir rahim dhammaan shacbiga Soomaaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliland ay weerar qaawan oo xooggan ku soo qaaday qaranka Soomaaliland ciidamada degan jiida hore saaka waa bariga dagaalkiina hadda uu socdo waxaan u sheegayaa qaranka Soomaaliland inay ciidamada Soomaaliland dhammaan ka gaareen jooyinka laga soo wareegay guulaha taaban karo oo ay waliba hubna ka furteen jabiyeen la difaaciyo caalamkana waxaan u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyay 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Soomaaliland ee degan dalkooda iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Soomaaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir intaana waxaan ku jiray oo cid walba ergaaba hadday qaramada midoobay cid ka socoto tahay hadday tahay dawladaha safaaradaha yimaada hadday ka tahay qaar carbeed waxay nagu waanayeen dagaal hal laga foojinaado intaaba nabad baan u taageeray oo hadal wayse ka maarmi waayna soo weerar waxaan u sheegnaa rag saakana soo weeraray inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay afoonay oo aabahooda waxaan u sheegaynaa inaan u dhigi doono casharkii aan u dhignay kuwa waxmoodayaan Morgan iyaga kuwa soo qaadeen waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacay iyo wixii soo maray dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku waarinayaa oo aan ku boorinayaa inay iskala taagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meel ay joogaanba intaas oo warkii waxaan halkan ka hambalyeerayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed gudaha madaxbannaanida Soomaaliland madaxweynaha hore ee daayirayaal ka ahin madaxweyne